السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما خيارتا ملقها إيو شرفتا لين داون إيسا ميل كستبع عالم كاكتشوكتاي وحالو سوقار نيامنتيا نوديسو قدبينش الرأي برنامج كيني لما قعب حي نقايسي قوراركي تطبعاتك قضب كهوري برنامج كينا نقايسي قوراركي تطبعاتك يانو قودهان وحالو كويقين أولوها كاربحينتا مركاسي كبلا مي تطبعات كان jamhuuriyadda Soomaaliland labada gobol ee ugu waaweyn ama ugu dadka badan ee Maroodi Jeex iyo Togdheer odhiyaal farabadan ayaa la filayaa inay u dareeraan inay kaararka codbixinta markaas ka qaataan goobaha loo cayimay ee ku kala yaala labadaas gobol arinta iyo sida ay u dhacday iyo wararka ku saabsan markaas waxa ay la gurfeeyaya oo caawa halkan aan ku eegi doonaayay agaasimaha xiriirka caalamiga ah ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland oo ah xubin dhexe xubin ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga talada haya ee kulmiye Idris Axmed xubin iyo markaasii Cabdalle Axmed Maxamed oo Cabdalle Daamir loo yaqaan oo xubin ka ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ku soo dhawaada barnaamijka een abdalle waa ninka aad waliga soo taahiray moodo ee dalka aad cadaysite ee dhinacayga midig fadhiya agaasimuhuna waa ninkan een isaguna baashiida midig fadhiya een sida aanu la wada socono een todobaadkan horeentiisi een gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex waxa laga bilaabay orole ku saabsan sidii loo qaadan lahaa kararkii codbixiyayaashu markaas ay doorashada soo socotay fuudeen ugu haysa bisha November ay soo socoto markaasi ay qaadin lahaayeen een bal sida arintaasi ay gobolada uga socoto iyo natiijooyinka la hadda ka soo baxay agaasmi ha bisraar harxin een maxamed baashe waan ku salaam wariye een saaxiibkay Cabdullaahi Aadan salaamaya een awalan een ilaahay baa mahadle een waxaan umaleynayaa inuu hadda tadan intaan idin soo gelin baaban la hadlayo Togdheer si habsami oo wanaagsan ayay u socotaa dadkuna u qaateen dad badan baan la hadlay meelo badan oo kala duwan baan la hadlay ilaa iyo tuulooyinka u dhow runtii waxay yiraahdeen si wanaagsan ayaa loo wada kaarkii oo dadkii u qaadanaya waxaa la aran waxay ka caqrada oo jira oo aynu ognahay oo ka qaadashadaas ee laga soo dhigay umayn maayay jirto waa maasantay een Cabdullaahi ahay bismillaahir rahmaanir rahiim sida waxaan aad u salaamayaa een shaqaalaha Star TV een adigoo maxamed ah maxamed baashaan ku salaamaya saaxiibkay idrisna salaamaya shacabka weynaha reer Soomaaliland ee nalba joogan salaamaya runtii dhacdadan arrinkan kaar qaadashadu waa arrin taariikhi ah jamhuuriyaddana macno badan u leh oo runtii ah arrin u baahan inaynu labada gacmood isugu geyno haddaynu mucaarad nahay iyo muxaafadba waa arrin qaran oo taariikhi ah sida u soo maraana way adag tahay mar labaad waayo waxa weeye juhdiga iyo hawsha iyo hantida gashay aada bay u fara badan tahay ku noqnoqoshadiisa badan ee marba mid la kansal garayaana waxay keentaa in marka dambe la tahri kari waayo in midba la sameeyaba marka mid hore inaga xumaaday kana waa kii aynu isugu geynay gacmaha waxaanu jecelnahay in Ilaahay subxaana wa tacaala riyada inoo rumeeyo inay ina hirgasho inuu noqdo kaadh aynu kaga badbaadno noqoshadii iyo maaragtay doorashooyinkii khaldamay aynu kaga badbaadno hadduu ilaahay yidhaahdo kaarkan hawl badan baa loo soo galay oo annaga mucaarad ahaan juhdi badan baanu gelinay waqti badan baanu gelinay komishinka qaranka aad baan ugala shaqaynay siday arrintan u hirgeli lahayd kaarkii markaa maanta uu socdaa ilaahay maadaa ka gaadhee goobo badan baa markii hore oo si culus ay dadka Soomaaliland uga qayb galeen buu markii hore u hirgelay oo loo qaatay maanta qaadashadiisi markay taagan tahay oo maalintii horena rajiskarinta ee dadka ay ahayd qaadashadii way socotaa hase yeeshee runtii markaad goobaha tagto oo weliba aad magaalo madaxda aynu joogno Hargeysa aad tagto oo afarteeda koona aad dhinac walba uga baxdo waxaad arkaysaa qabow badan oo ku jira oo kaan qaadashadiiya waxay shaki gelinaysaa qof ahaan aad isweydiinaysaa kaararka intan la eg inankaas halkaa la fadhiyo dadku goormay qaadanayaan waqtigan waa dhammaad dadkiina si daciifa cidiba lama joogto
أما قف بأسوق قلي أما لا أسوق قريسة ما أنت أوكا قادر إن يربك قادر نسا مركا هل كا علامة سؤال بصارا واحد سويدين نسا حقو مهر قليسة أو ما قادر نيان دات كي ريهر قيسة كهارك سي لبعنا مسوح باكا سوحاري دونا وايو إن قايب بلاد داتك ما أنت يهرنا ضعيف بهذا نقوم معرض هون وكهذا اللي وانو شجني صار بعض ضعيف خد جينا وانو شجني إن لقى هرتجا أي حيدو لقط هلقله ما أنت رق هذا الشيء كان كأي ضعيفة وحنو تجني إلا شهدها وحنو تجني إلا حليا إلا إيو إن قلبيت كحاجة لقى صقله إلا أحمد أي حاجة وجود بس أنتوا وحوي واسكت جوي وحوي ده تقصير قام بقاضنا يعني قا ضعيف الماضي وصعتنا وحنو صابين يعني وعيجنتنا والدته وحكلو ليته een qarankan looma diyaarin ba runtii loo oran kara dadka looma diyaarin in arintan ay tahay arin culus oo taariikhiya oo loo baahan yahay in dhexda laga guntado oo sida macnaha marka ay xukuumadu ay doonayso muddo kordhin ama arin yar oo issue ay doonayso ay ugu ololeyso aad ugu hawlgashaa loogama hawlgelin idaacaddii qaranka TV gii qaranka intuba arintan kuma jiraan sheekooyin kale iyo barnaamij kale ku jiraan waxay keenaysa marka taas in gaabis ويمادو او دادكي آني اسو جيسان دادكو حي ايقان بادنا ان قران كده وحوه عدبا كمسولة حكومة با كمسولة حكومة داسي مركا اي نقطو ما انت وحكال اي نور لغا ما انت كار بينو قادان اينا او ارنكا اي دا عده دا اي تيفية دا اي جرائد كي دا اي حوق دا اي حيلة دا اي او دا يالسو سارستي دا اي وحيد اسو جيسو دادكو اسو جيسان اي وحونا وحوه ماجره لكن هذه حكومة دا اي لو برافر كالكتو arrinkii gaabiso oo hoos la dhigo arrin hoos laga dhigo arrintaas waxay keenaysaa dadku inaanay ku baraarugin inta waa tahay een doorashadu aan kaar bixintii hore waxay uga dhacday een gobolada awdal saaxil iyo degmooyin kamida een gobolka Seneeg een marka la barbar dhigo kaar bixintii hore tan haatan ka socota Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex sida uu arabka ku dhuftay Cabdalle Deemir oo xubin sare ka ah hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxa uu hoosta ka xariiqay in ay gaabini jirto gaar ahaan magaalada madaxda Hargeysa oo kale sababahana waxa uu budligeen uga dhigay qaban qaab la'aan iyo iyadoo heerkii loo baahnaayo wacyigelinta dadka aan la siin adiguna waxaad ka mid tahay xubin xukuumadana ka mid ah xisbiga maxay ahayd tirada hayana ka mid ah arrinta gaabiska walow aynu baabuur gaashaamano suuqa marayso wacyigelin sameynaysa aynu arkaynay muddooyinkii dambe haddana dareenka Cabdalle uu qabo ama uu dareemayo dad badan baa la qabaa oo waxaa la leeyahay si hoose ayay u socotaa maxay ahay tooyeen bixinta kaararku gaar ahaan magaalada Hargeysa sidaa arrintaa waa aragta ah bismillaah arxin awalan salaam ayaa adiga iyo Cabdi Cali saaxiib kayba Cabdi Cali waa saaxiib kayo xusb wadan iyo looga baran wadani inay wixii xukuumad sameeyso alxamdulillaah tiraahdo horta halkan markaatiga barnaamij fogaaya adaa had deerto markaynu programkii hore duubeynay waxa gaari ka shaamaynay inaga fahan runtii waxaan qabaa in dawladdu si taada iyo si adag baa looga hawlgalay shaqaale iyo wax walba iyo haday noqoto commission qarankaba waxaan qabaa Cabdillaahi taa in dadku ee waa shaqaale oo wax laga yaabo inay teltel oo kiyuugii hore iyo wixii oo aanay magaranaysa ay meelo badan tagaan oo meelihii la badiyay waxaan qabaa runtii inaanay maanta taasi jirin xukuumaduna diyaar u ahayn in loo profile ku wada diyaar laga yahay xukuumad ay dhacdo doorashadii dadkeedii kaarkiina la qaato dee waxaan malaynayaa in sida Cabdillaahi uu sheegay waana inoo taariikh kaararkani kaararka dee qofka aan qaadanay dee umaleynaa inuu martaba codeynayo oo waxa weeye kaarkii Cabdillaahi uu sheegay aanu la qaban taasoo waxa weeye waa laga guuri wixii aan qoshay iyo waxan marka kaarkan in hawl badan la geeyay Cabdillaahi waan qabaa horena uu sheegay laakiin tan yara dhaliisha ah dee kulli wuxuu xusb mucaarada hor dhaliil isagu u keenaya shaqadiisa ah laakiin waxaan maray inaan taas jirin mid ay tahay dadalish xisbiga uu ah oo baaradka ah waa laga hawlgalay baabuurta meel boo marisa aniga laftayda inta Cabdillaah sheegay baan soo maray maanta markii saaq subaxii gargaar aan waan maray dadku si wanaagsan u qaadanayaan kaararka Togdheer iyo aniga kula hawl la hadlay laakiin lama hayo meelo ku yu loo taagan yahay oo dad badan ay kala sugayaan waa teel teel
وسوكه سوكه قف قف صعونا يو كليدي ميرك كارك كقادر يو تنا كبحيو ساسا عرب كلو بدينا يا يو تدخل يو بدينا يا أنا أقول يا دنا مرك هذا يكتو لمنك إن مجرد نص نص صور هما قلوا دو ترين كي كم وشلي رحنت وحويا إن سيدي مثلا مرك دورشة اللي قلي يو كله أما مرك هوري دي وانغرين تلي ثمين يو كله كيودي كيوغي دايرة لما أركا يو تدكي إنت بدن ثنا مرك هالك أميان لورن كرين عاصمة دو ما تير تير أنا مرك الله بربر ليكو مجرد برع أو كله وعند مودو تدكو إن أي إن een ama ba xisaabta siyaasigu ay aad isugu hirdiyeen ee gudoomiyashii xisbiga xisbiyada ee madaxdii qaranka ee la isugu habar wacday waad boodo ee brooyin patrol laga helay iyo gobolka Togdheer ee gudida anshaxuna ee ay soo jeediyeen ba markaasii digniino ay u jeedinayaan xisaabta qaranka gaar ahaan ee xisbigaaga كلمية محافظ كا يحسب كله سوون معارض كه وطني حسب وعدة معارض كه هنا وقولي سقير لاندير كوريي أخرين تاسي أو للي هاي لبده حسبية كلمية هي وطني وحيك كفا إذا سنة يعني كارب حين تقبل كتقولير أو لا سياسة ديت أو أت موتو حتى إني هلا كبلابين ما هرقي سقب وشيء برعنا تي خدمتك يو هذا لبده كيني محمد الله السلام عليكم adi gaad ilaahay baa geey waxa weeye maxamed tan aan harkeysa adii shaqtay horta goobuhu badan yahay runtii goobaha badan dadkana wax laga yaabaa inaanay nimalu markaa shaqada soo kasoo baxo u tagayo goobaha ilaa la badiyay dadkuna kaarsito kayugii hore ee berigii la isjiir jiray aan ahay dadan oo rumay kisa loo eegiyo oranay magacay halkaa loo oranay meel goob hebla ayaa tagaysa adigu marka laga yaabo in dadkii daaysooda weydaan weydaan yaro qofka markuu xaq ka tago kayugii badnaa ima laha in meel kale loo diray halka waxa ka maqlay inaan yiri saddex goobood baan tagay inabada TV-ga goobtii kan u doontay kayugii saddex meelood baan ka soo waayay marka niyo anigu taa hadda taa lafteeda dad badan baa ka cabanaya oo le goobtii aan iska diiwaan geliyay ee ay ahayd inaan kaarkayga ka helo waan ka waayay oo goobtii ku xigtay waan ka waayay oo tii ku xigtay waan ka waayay oo marba heeda daaba iyo marba magaalada dhinac raadca ah oo kaarkii iyo halkii uu markaa kaarkiisa keli la raadinaya taa quluudi meel maamul xumo ahayn iyo maxay hayto si kasaba ha u dhacdee farsamo xumo miyaanay ahayn laga yaabaa in laga yaabaa dad farsamada iyo shaqadii inamada hayay inamada hayaa inama aad iyo aad u badan oo ardaydii jaamacada ah waxaa laga yaabaa in ay farsamo uun tahay dadaal ma yara hadday tahay kamishanka iyo dowladdu waa dadaalka juntiga la geliyay uu badan yahay marka waxaan qabaa cabdilaahi sida aad u sheegtay iyo maxamedow waa la isugu xabar wacday barco marka barcoodii raanta waxa keenaya dee markii madaxdii xisbiyada oo dheer tageen ee la isugu xabar wacday heer barcana xamaasada waa lagu yaqaan oo waxa weeye dee kubadda waxay ku ciyaarjeen weynigii ogeen marka wax laga yaabaa magaalada nabi ka weyn tahay barco waa dee hargeysa ka weyn imika hargeysa adiga arko daafahay u baxday marka waa laga yaabaa in goobihii oo batay iyo daafihii oo loo baxay akiyuguna arki weydeene habsami u socod buu socdaa kaarkii wuuna wanaagsan yahay waa tahay cabdalle daamir amaba dahab labada magac baadba kiyaad arrintan burco ama gobolka Togdheerba labadiina xisbiba mucaarad iyo muxaafidba waa watani iyo kulmiye waxaa laydinku eedaynayaa inaad kaga faa'iidaysanaysaan kaarbixinta olole siyaasadeed oo aad uga gol leedihiin inaad ku kala jiidataan shacabka gobolka ku nool dadka qaar waxay leeyihiin magaalada burcuma batrool baa laga helay waatano waa loo boqooshan yahay oo madaxdii xisbiyada tii maxay ahayto xitaa qaranku iyo dowladdu halkaasay usii jeedaan oo waa kuwa ilaa tuulooyinka ku teedsan xuduuda raacaya ee iskaga diba tegaya ee baabuurta buuxda iyo maxay ahayto dadka dariiqyada tumanaya iyo xaafadu aynu ka arkayno warbaahinta Somaliland sabad oo aragta arrintaa iyo eeda ama digniinta ku jida anshaxu ay idiin soo jeedinaysa leyin waxay baal marayaan axsaabtii qaranku gaar ahaan kulmiye iyo watani xeer hooseaadkii u yaalay ee anshaxeed ee habraaca kaarbixinta iyo doorashooyinka runtii waxaan qabaa cabdilaahi ahaan arrinkan dadka ayaa wata labada xisbi midna waxaan qabaa inaanu dembi ku qabin dadku xiisay sameynayaan waxay ka turjumayaan taageeradooda waxay ka turjumayaan jacaylka
hoggaamiyaha ay doonayaan waxay ka turjumayaan in maanta madaxdi qaranka ay doonayaan inay madaxweynayaal noqdaan inay yimaadeen marka dareenka dadka wuxuu keenayaa inay dadku banaanka u soo baxaan inay sameystaan fantasy sameystaan inay ku soo biiris xisbiya sameystaan inay calamadii la soo baxaan waa shay iska dabiici baan qabaa hadii aan xisbiga ololayn olole xisbiga wadani ee aanu aan ka mid ka ahay hoggaankiisu marka uu safarkaasi ama baxay diwaan u sii shirnay cidda la sii hadlo la yidhi sii istaagana may jirin calan loo diro sameeya la yidhina may jirin wax lacagoo loo dhibo la yidhi ku ololayana may jirin laakiin haddii gabadha ama inanka ama odayga maqaaxida ku haysa tuulada yar uu maqlo ilan waatano telefoono la wada haystaaye madaxda xisbigu way soo baxday ee uu dabadeedna is abaabulo oo meelba calankii waa la haystaa oo la soo baxo uu yidhahdo soo dhowaada dee taa waxaan qabaa inaanay madaxdu iyo xisbigu midna dambi ku yeelanin ay tahay arrin uun ka turjumaysa dadkan dareenkood ka turjumaysa marka taa wax weyneo lagu tigaalo male waxaana dhalisay arrin positive dhalisay kaarki arrin togan bay dhalisay kaarki in si doora loo qaato ayay dhalisay halka sartu ka qurantay waxa weeye dalkan waxaa ka mas-uula xukuumad dadkan jahayntiisa iyadaa laga rabaa marka hore la diyaargaroobay kaarka loo diyaargaroobay kaarkan waynu isla garanayo sida idrisba sheegay inuu arrin taariikhiya yahay fursad mara yahay qaranka wax weyn ku yahay in laga howlgalo loo baahan yahay inay tahay waynu isla garanay u gogol xaadheeda iyo ka diyaargarowgeeda iyo abaabulkeeda siiba caasimadda xukuumadday saaran tahay idaacaddaasi barnaamijyadeeda marka 70% inay noqdaan bay ahayd sidii kaarka loo qaadan lahaa radio Hargeysa TV-gii qaranka wuxuu ahaa 70% inaan wax kala qaban wasaaraddaasi inay istaan bay u tahay bay ahayd oo shaqo kale aanay qaban goob walba qaata kaarka iyo kaarka la qaato iyo faa'iidadaas ay nagu jirta iyo waxaasaynu helaynaa iyo qofku codkiisa ha ilaashado iyo cod mashaakilaadka soo baxaad waxaa ka mid ah kaarkii waxaaba la arkay dad iibsanaya oo iyagu gubaya xaggee ka yimaadeen ma soomaaliya ka yimaadeen ma meel kale ka yimaadeen maxay dadkan ujeedadu siday u iibsanayaan dadkii bay ka iibsanayaan dadkii qaatay kaararka qaatay kaararka waxay kaga codeynayaan marka iyagu ku codeyn maayeen kaarka weyba kansal gareynaya oo gubayaan mujisada xaggee ka dhaceen arrimahaasi ma lahayaa cadayma ma lahayaa maa lahayaa rag madaxa oo xisbiga ah oo raggii komishka la socdaya annagu arrinta ku turkuteyn moodeyna ayay isdul taageen goobo lagu iibinaya arrintaa waxaan uga faa'iidaysanayaa shacabweynaha Soomaaliland inay arrintaa dhug u yeeshaan arrintaas micnaheedu waxa weeye qofkii oo iibinaya dadnimadiisii qofkii oo iibinaya codkiisii qofkii oo iibinaya xuquuqdiisii doorasho noocay ku tahayba madaxweyne keliya maaha wuxuu waayayaa xildhibaanka u baahnaa hadduu deegaan yahay iyo hadduu baarlamaan yahay miduu jecel yahay buu sharaxi doonaa miduu necab yahayba miduu walba ayuu ridi doonaa muxuu ku sharaxaya oo muxuu ku ridaya haddaan codba haysan codkani wuxuu tarayaa qofka inuu qofnimadii soo saaro in la isweydiiyo la yidhaahdo qofkani ma la shirnaa oo kaadh ma sitaa mise dee adeer kaadh ma sitaa horta isaga inoo kaadiyo inta kaadhka sidnaynsideeteyn wax weydiinaa oo la shirnaa oo siyaasadda la sheergaraynaa ilaa iyaga wax bedelaya hadduu qofku kaadhkiisii waayo shirna ka qaybgeli maayo cidna wax ku fali mayso doorashana geli maayo cidna dooran maayo cidna diidi kari maayo marka waxaan halkan uga digayaa oo aan fariintaa rabaa si dheer inay u gaadho shacabweynaha Soomaaliland kaarkaaga si yar ha ku waayin waxa weeye kaarkaagu waa doorashada waxay uguqdaad asaasiga ahayd waa halkaad dhigi lahayd ilmahaaga waa halkaad dhigi lahayd mustaqbalkaaga waa halkaad dhigi lahayd caafimaadkaaga marka ha ku waayin baan odhan lahaa taa yeera marka arrintan kaarku waxaad weeye sidaa ibn Cadrisba sheegay si fiican bay u socotaa waa wanaagsan tahay laakiin waa gaabis Hargeysa burcana xoog bay socotaa waa tahay maxaa keenay in burcana xoog u socoto Hargeysana gaabiso waa xukuumadda ka mas-uula waxay uga mas-uul tahay halka madaxweyne ku-xigeenkiiba fadhiya madaxweyne ku-xigeenkii qaranka fadhiya waa degeysatay radio-ga waa degeysatay TV-ga wax aan ku munaasab ahayn ayaa had iyo jeer marka loo eego waqtiga aynu ku jirno ayaa ku jira waxaa ka mas-uula wasiirkaasi waa wasiirka burca kicinaya ee ka dadka kaarka qaata leh ee hawdka maraya ee ordaya waxaad isweydiinaysaa meena Hargeysa mas-uuliyad ka saarareen oo Hargeysa ahay qarankoo dhan buu yahay wasiire inuu Hargeysa idaacaddeeda iyo TV-geeda iyo goobaheeda inuu olole ka galay ahay wasiirkaasi shaaric maraya isagoo weliba qabyaalad ku tiraabaya oo wasiirka warfaafinta ah ayuu shaaric maraya
isagoo ku ololaynaya ololada waa loo galiyo waa siyaasad waa xubin xagga siyaasadda ayuu noqon karaa kulmiye wuu ololayn karaa laakiin waxa cajaa'ib ah wasiirka warfaafinta waa halka dadka laga tarbiyeeya oo geed hoosii taagan oo burca dhexdeeda taagan oo reer magacdhabaya oo le geedkani waa geedkii reer hebel reer hebel baana soo dhaweeyey reer hebel xisbiga ka mid yihiin oo waxyaalaha de aynu u baahnay inaynu hoos u dhigna ah waxyaalahan u baahnay qarannimada dhaawacay ah waxyaalahan u baahnay inaynu asturno ah waa ceeb cabdilaahi adoo wasiir inaad tahda reer hebel baa cabdilaahi cabdilaahi kulley inagoonu cid gaaray magacaabayn haddana wasiirka warfaafintu waxa uu ka soo jeedaa gobolka Togdheer oo wasiiradii kale ee gobolkaasi ka soo jeeday baa halkaa way marayaan oo way tageen oo wax kalidii u gaara maaha hase yeeshee maxaa buraha u gaara oo keenay in ay iyadu noqoto ohaayadii Somaliland oo le halkaa madaxdii qaranka iyo xisaabtuba ay isku garbiyaan maxaa buraha u gaara oo caasimada Hargeysa ka dad badan halkana xoogii dadku joogaa intoo looga dhuyaalay burca loo tegay oo ololaha looga wadaa xoogga halkaa loo saaraya maxaa u gaara burco aniga waxay la tahay burco xisbiyada tagistoodu ilan anigu wadani baan ka hadlayaa waxa barnaamijkeedu uu yahay in dadka lagu dhiirigeliyo inay kaarka qaataan halkan waa inuu xisbigu isqeybiyo badhna halkan hogaankiisii cabdiqaadir jirta iyo raggii hogaaminayay hogaan ka mid ah way joogaan way ka howlgalaan waa looga tagay halkaana waxaa tagay guddoomiyaha iyo wafdi hogaaminaya labada qaybood ee loo qeybiyey xisbigu isu qeybiyey ayaa looga howlgalay marka annagu waxaanu arkaynay si iska caadiya inay arrintu dhacso laakiin waa runtaa ciyaartu waxay noqotay guddoomiyaashii tegay halkaa isugu tegay ayaa burca waxay ka dhigeen in ay noqoto isbedelo kaar qaadashadii oo dadka ay ku dhiirtadaan si fiican u qaataan maanta oo guddoomiyuhu soo galay oo uu yimi halkana marka uu soo galay wuxuu ka bilaabay Hargeysa uu soo galayna wuxuu bilaabay inuu istaago goobihii kaarqaadashadu istaago si uu dardargeliyo kaarqaadashadii iyadana uu sameeyey oo xisbi ahaan annaga waxaa nagu jirtaa barnaamijka waan isweydiinay shir baanu ka galnay commishonka waanu kala hadalnay cid walba macnaha arrintaa khuseyseyna waanu kala hadalnay waxaanu doonaynaa Hargeysa inay qaadato kaarkii waa tahay waad arkaysaa doota dhigaaga gobolkan Togdheer waxaad moodaa san carba ku dhuftay inuu yahay ohaayadii Somaliland gobolka ohaaya Minnesota ayaa had iyo goraale Maraykanku xoogga saaraan cid kasta oo labada xisbiyeed ee u tartama had iyo goraale jagado oo cidda gobolka ku guuleysataba had iyo goraale yeelataa gacanta sare burcana haatan waxay u muuqataa ohaayadii Somaliland maxaa buraha gaar yeelay maxamed cabdilaahi baa carafa ku dhuftay hadeerta saxiibka ee gaboobay ereyga sheegay oo markaad ku tiri waxaad jabiseen oo ku sharaxay meesha waxaa tegay xusbiyadii iyo hogaamiyaashii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii oo dhan burcana xamaasada waa lagu yaqaanay marka runtu wanaagsan tahay marka cabdilaahi saxiibkay isagaa tafasilay isku mid baanu ahayn waxaan ku hadlaynay dakaarka maanta in la iskarbiye iyo xusbi looga hadlayo waxaan ku hadlaynay in la isbaraarjiyo waa runtii marka meeshii la arkay madaxdii oo dhan oo maraysa burcana way kacday talabaad burco oo keliya maahe gobollada Soomaaliland waa galbeed iyo bari waxaan anigu oran karaa waa bari oo dhan oo magaraysa marka la tegay ee culayska la saaray waana hadii jeer meesha lagu kala baxo marka wanaagsan tahay sidaan aad booqay leed marka cabdilaahi waa la qaba marka oo ma qabo inay kaga faa'iideysteen nin waliba ninkii uu jeclaaba usoo baxay xamaasad baa dadka gashay reer burca xamaasad baa gashay marka waxaan qabaa in dhiirigelin weyn ay timi hadii jeer gobolada isku mid maaha taa ma oran karo oo dadku waa difran lama oran karo gobolkan basana gobolla anugu ma ayna kala dhaliili maayo laakiin burco way ka duwan tahay talabaad markii dadkii tageenna ee madaxdii oranay tagtay ee way istaagtay halkan Hargeysa markaa tiri hadacsanaan cabdilaahi wuxuu yiri waxaan dariisha idaacaddii hadday noqoto tvgii hadday noqoto arrintan durbaanka la tumayaa ma dheera sugaanteedii male baa la leeyahay heesaheedii male meexeena carashadeedii male odayaasheedii male durbaanka burca laga tumayee kaarka qaata ah maxaa Hargeysa looga tumi waayey su-aal wey Hargeysa waa su-aal laakiin way socotaa waana laga tumay idaacaddana way ka socotaa madaxweynaha sharay waana la socono galbeedkana wuu tegay meel walba lasoo baraarujiyey wasiirka arrimaha gudaha baxay Hargeysa meel kasta way jirtaa istaafal cabdilaahi oran ilaa qoraal baa halwada baxa tvyada
أي أنا مركاتي وداورت شلوا مريض عبد الله تفيد الرواد عبطها مركاتي وحقها إن أنا دولت حلوة بس كسرتي عبد الله صاحب كروع كله مركو قليل يو سيرك ورفع فينته سيرك ورفع فينته دولتنا وأكمل وأنا وسير وسير مركو هاي تذكر بوسمية ورفع فينته ودنا ولا سيدني ولا نور سيدني وأنا كل مين ولا سيدني قفك أح مواطن كثير سمعي لنا ولا سيدني وكان أقول بقى هو إن إنه يسوي أما هوش يصير كبايا موح كلا هوش وسعتها سيدي بوسعتها فكلا كارك ولي عبد الله عبد الله واحد من أحسن أيو كذا واشين كم ولا واشين وحو يري هاي أنت كارك اللي يبيني وواحد يا عاد وحم أو هدي ذوق عدون سو أنا عوار ما كور هاي سنة دكو كل ويشران وواحد لقيا بعدين كيران كلي أنا اللي هدي شتوى الدنبي ودنبي يعني عبد الله هنا دنبي كمال لو وطنك مالها حسبك أنك مالها قفك يبسلي إياك إيبين يا عبد الله يقول قف كان عبد الله ورسول الله وزيزة عطري قفك يا دوريس أنا ما قبل إنه قف قفك اللي وسيه شلتان كي قرنك أيو قف قفك أسي دنبي كقرن يا كتن يوم كارك العقبة كوب حضي وإليك تكيسي وحيار عبد الله كهالي أوردر وادب وحان لا هاي أمر لبادا كعلنا يعني كسو عبد الله وكهالي كارك بليس إلى عشادة كاركينا وشريتانك ودكينا حمودي إن البقول دولار وتكاك سيسانيس قف كل بقول دولار وح نكالمي وح ترى وح وين وعدو قاعد له هذا وتكاكي يا أقرا اللي ما مر والله ما يرى إن ماذا إتجاه كيس كمرك إيوه هي سلق هذه وين بقية مرك هي سقرك القاضي كنت عبد الله وح كنت سيسا إنه داري إن ماذا بينو بيعته كنت هدا دونيس تاسو وح عادي عارفون وأيام دره بس بيلا قرنك دولته ولوسو شيء وح العقبة اللي جريه هنتيد اللي جريه قرن كنا أوفرن ووجي عبد الله هنا أنا هالشيء هو الأساس قليل مركب وأرن أيام درام بس ساعة واحد ده تهان قطه ووح هذه هذا فن قوان اللي وجد فينا بس هيرس سمعنا يقولي بقى عم تشعل الحي هذا اللي هو حرام الحي قف في الدوني سي عبد الله كبير قف في عند عبدنا وكل ده سه كي أتعلم وخصوصا سه هو تاي إن وهي إن عبد الله إن عبد الله أحمد محمد إن عبد الله ذهب إن هذه الحيو تد فرقة حالستها تنبيغا خوكايو غاراركي عود بحيها إيبسيني أو إنتي إيبسيدان حتنا بربريني ملالس عوتي لامها أمني سي وحلوغا قبطو لوغاني ديكتونا دوايو وا تنبيوين أو قران كان لغا قليو حتي دادكي كاراركا قاطي إنتو لغا إيبسيدو لغوبو أمن لبربريو وحي كاري غانتاي شمورية دي سومان لانو لبربرينيو رونا حانتي لا ما أمني قاعد ما هاس من السعودية. ثم أكو شيء جاي. عشان إن هدي تركيا دخلني صح حكومته. وحبذا ما لقي قبنا كري. وأرن سهلا وح وح كبذا بي حكومته قبنا كرتا. وأمني قاعد قبطة. وح ما رح أنا بدرين كنا جيت شروي. وح وح كبذا بي أرن في قنطة قبنا كرتا وجان كرتا. كان يبيني عندنا كمان كرسونا كان يبيني ولا قبان كرا كيبي إس كيبيين ولا قبان كرا تصارن ولا غيري كرا وما دول هركين كرا وحيله كويش كراوي سويدنا حسب أول سويدنا حاجة أيو ترى أن أمنك يدلكو وحيله أنا أروح أستوى حكم ده أو شكي جوين يجلينا يو حكم ده هبينك أنو دقائق إن هوشن ديوان جلنت أقول ريسي برعان سوني واتبرع كبلابط يدو الله فديو كوميشن كي فديو وحسبي دي فديان او ديار لو يهي او اغب كي لدياري او ميرو بالله ديهي او اريورت لدوني ان لغو نقاقو وزيرك امنيك اه برتاج السيو تاقي وحي اريورت هالي جوشي صورة قلمة كار قيب درينست لو درين هي ديوان جلنت هل جوجي ارورت اخوي ابني اوغود واحد وانا كصوبي كوميشن كو حقاتي قوان سديده اورنت جيستني ماله او ضدني ماله وحين تن لا جوجين ما مانته برتا كبا سيدي بي ارنتني كو هرغش كي امنيك جوغه شلي با مانته جوغه سدا لها انا مركا سؤال بين سويدنا وحنا نانا حقي ارنتني كسوتا حقيقة حرم مركم وحاتهم إنسان دين عاملي واحد إسكاب صعبين أرى كان كار يبنتو أرى إسكاب صعب كرا الله سمين كرا هذا حكومة مسجدة أذ مسجدة ما
كي شال لها تشوشي أيوب أولي وزير كأمني جاه سقي أمبا تشوجه يعني واحد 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 كميتين مخراتين ولا ذا أنت ها هران مخراتين لا ذا ما أنت أصدارها ما أنت ها مخراتين لا ذا إن كان كيل يبسنا أو حبلا قبني أو أين أرق قف كله للي يكاد يبسنا مسك يبي على صوت يعني إما كأين عبد الله يعني إذا كقولين حل باقرك إذا كسر حل كسر إن عيد خلاص كسبه ويدي سارين ولو حكومة الله إيك مضي أو أي تحي يدو إن يوحي أجاسنا إمام ولا يو نظامنا أي قعدتك وهاي صح هذا وحي ضيع عن حرب أي نكسر إن أخين تن كهول كشارو أتت أكتيني وحشرة تحي دوا مسيرك ومتخ إن أنت عود كده للدير يبا يحيدو أتى اللحري دال هاي ذها أي خصيصه ولا ديوان قليو ولا خاديو تقول إذا وحيد جديد يا مش تارين الدولة هي حكومة طبعا دولة دي كم يدواتين وأصحاب تقرن كاتين إن الحكومة كلا شق إنسان وش يقدر تهدان تم بيجيني تم بيجا سأشره مر هدي أي كسر وجود بيسو حدود دي عادي جهيدو يتي قرن كوجود بيسو تحرر بينك صارن وين بقى واتي عند شيء جيه هالقدر بيجي لك شيء جيه إدريس طبعا حقك قامت المطلبه معنا اذنك حدي كحسب اسلام قد ريمد هو سوان بو شيكنا افيان كحسب يانو كهدل حسب هان بانو كهدل ايمن كان كيس كا حكومة دبي كمان كرواينه هكذا هكذا أكرت شجرت هكذا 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 يدو أي نوع من هاي المنطقة إن قبل كجس خافكاي لكن دولته ما لكن يجب ان يكون هذا هو السبب الذي يجب ان يكون هذا السبب الذي يجب ان يكون هذا السبب الذي يجب ان يكون لكن السبب الذي يجب ان يكون هذا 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 أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك hayadi ashqoreyaro ay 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 عبد الله يا أركا ورال ما كرقبه كنت هنا هذا برهانكم بالله إذا أرانا يا مالين هداد إما كأنتو وعدين كأنتان وما لين ما ينعدين شفتوا خوف لكين يعدين لما كين هل كلو يبصني يعدي يبصني يعدي هل كلو جوبي هل كلو جوبي وداني هل لو يديو وحلاقة يا عبا يو إنه قد لو يدينو هاي هاي قبوا إنه وداني هاي وحديد اللي يجي مالك هاي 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 بك شيء هاي عبد الله بره إنه يدينو برا مشروع عليه قاطعه مشو يالو يمشي لو جوبي دولة دي وتعصوي أكتو وقرن دي مسك عبد الله يبقى أبا عبد الله خرتي هاي وما أقولين هدي وحاسد عان هدي وحاسد عان لكن دريشة وداني هي واتسكوت هذا أبدي في وقت كشخ هذا الصوت هاي وداني وخير المشي يا جو أنت ولد بهذين مع الأوريا وحس وسير وسير عبد الله يروح ليه مكان ولدي أو واحد قبته أو ديارة أو مالتي لقبتي لقبين يي إن يشك إن ترشلا خد بحنتها حدنا استوى بحنت كما رعلي ما حا وقتي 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 لباسي لباسكيني ما حا عبد الله وارك هذا وحل سقي من قرا أو وقت هلك السكوبي هذا برهان كمال يريو وداني يوحي على الشيء يوحي على كل مية شعبه ضد كأنه دورته إنه مرتين نحى عبد الله
إنه وحشيابك كم حيصنع قفنا كعمال خبر ما يقف اللي بوه حرق وخير سماه اللاري أرنكن مسير كيس أرنكن أرنكن هالستا إنتو كارك تذكي قاتي بحنا سبول كهاي شلما ده بحنا لقي إيش هذا هالكن اللي يوالجوا هدي وشرو أو سيدا عبد الله بدي روش هاي اللي هو مسؤول قرانه وين لقي سنين هاي عطيرون بيو بحنا تيجي نشاهدين وده شاهد سنة هدي أي شرتو إن لقى هول قلم يعني هين هاوش ويرت هيك عبد الله وين مسؤول قرانه وين اسمه أرامح إياك وداني ما لو بديني أعرف إن هنك إياك أنا جا أسكر قدرة إنها دانة أورا إن ما لحظة القدرة يا قرن كه مرك حسين وجود تشوفنا هاي حصوا عطي يانو عبد الله هينك يجي مكوا فضل بين وتجينا نك عايزت بوليسكي هاي هاي نوك يو هاي نك يا أسكر بالو أنك هول قلوا أنك هول قلوا هاي هدي دي شرتو هاي هدي كلا يا لوين يا لسربين لبا ذي نقول بيان لقوا وين لبا أفرخوب أو لبا با لبا حد لي هم بالو نكلي and وقتي أي نكون ترى قلي برامج تغير نقصينا يا هاي كم كم ده يبقى جبده بحنا نقف عند السنة يا رمتي شعب وينها رئيس مالي لان أرنتن سين هربوا شغناي وأرن كرن معارض إيه محافظ دون خوض صعنا إني هيرجشوا أو مرداشوا أو كارك نوش قيو أو كرن نمدو سياوة بدن بأرنتن وطوانسا ومركي يقول رئيسي كارك نوع أنا لغو غلط دورش دوني دبا وايو وعندها لغو قاضي Somaliland ayaa adalka ugu horeeyay ku galay tajribada aynu qaadanay waxa noqon doonta tajribad inoo soo jiido sumcad aad u ballaaran kaarka qaadashadiisa tirada dadka ee ka soo xadirta waxay kor u qaadaysaa qaranimada Somaliland waxa weey kaarku qiimo badan buu noogu fadhiyaa walaalayaal aynu hareeraha iska taagno oo wada qaadano كاركتان يوحو إنا فرايا ماها سيدي آن إبتاناني عبد اللهي با إتاس عشين واتكود ريسا واران قرن المدي طلبات ميد آد قومي با عبد اللهي وإنا فرايا وإنا كرواتشين أو تريديني يو قرن المدي دوحا إتحاي أيو صو ساريا حلقيا با إنو أقوسكي با كاركتان كيانو كنت هديل دونيو وايو دادك إنتا اللي إغا عودي يما تلاركو يوحي ويهي قدكي وحباي ترتاي إن دادك أصوب حان أو هديا جيرو حلقيا قانا عبد اللهي in halkan ayna dheersadaan anigu waxaan ku codayaa dhan maareeyay ingiriiska waxa weeye time ka waa lagu xisaabtamaa shaqadaada oo ka soo qaadanaysaa waxa weeye waxaan inay wax weyn yihiin oo aad ku rideyso xisbiga mucaaradka ama aanad inta matalan ingiriiska oo kale labor ka oo baabay oo aad u hoosay abdullahiyo ayaa is abaabule oo soo kacay laborkii intay ku qaaday waa ogtiin waa wax yar kuraasi badan waa raas marka waxaan leeyahay qarnada qarnimada Soomaaliland kaarkaas uu ku xiran yahay qof walba kaarkaaga xafido xurba tahay qofkaadu codaysana u codee ee kulmiyada waa ogtiin wax uu qabtay hubinta labaad ee barnaamijkeena qaysiga horarkii todobaadka ayaa waxaanu ku soo qaadanaynaa shirkadda caalamiga ah ee diyaaradaha ee loo yaqaan Air Arabia oo duulimaadkeedii ugu horeeyay ka sameeyay gigida caalamiga ah ee ciqaal airport ee ku yaalla magaalada Hargeysa shirkadaasi oo dhawaan laan ka furatay ama xafiis ku yaratay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa hubinta waxa aan wax kaga weydiiyay agaasimaha xiriirka caalamiga ah ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska waa mudane Idris Ahmed Hubin oo kamid ahaa 90 qof oo safarkii ugu horeeyay ee diyaaradaasi markaasi raacay iyada oo 20 uu kamid yahay uu hoggaaminayay oo dhinaca dalxiiska iyo markaasi arrimaha dhaqanka ay u tageen wadankaasi isku taga Imaaraadka Carabta oo shirkadaasi laga leeyahay ku soo dhow barnaamijka waad maasan tahay Maxamed Baashe waxaad noo warantaa shirkadan cusub ee haatan xafiisyada ku yaalatay magaalada Hargeysa duulimaadkeeduna markaasi si joogto ah uga haadi doono garoonkan caalamiga ah ee Ciqaal International Airport waa shirkadda la magax baxday Air Arabia Fulogowrkan shirkadda iyo iyadoo ah haatan shirkadaha caalamigiihii ee diyaaraduhu ay ku soo badanayaan waddanka Soomaaliland maxaa marka la eego adiga hawshaada dhinaca dhaqanka iyo dalxiiska maxaa faa'iido u jira bismillaahir rahmaanir raxiim awalan maxamed gashoon ku salaamayaa adiga iyo gudoomiyaha TV-ga Star maxamed aadan koodaadi iyo shaqaalaha Star TV oo shaqaalaha aad iyo aad u firfircoon aad baa mahadsantihiin waan salaamayaa
هذا صار نقطة كلمة دي أدوية دي شيء محمدو وضن كين ضد كوحه هايستان إنه يري هاي لكن أمالين ما هي في يري هاي ضد كنا أدب وبنيهين كباس تجا إما كوحة أفرش أشياء الشركات وحوره وشوقي إتوبي إيرلاين فلاي دبي إير تشيبوتي يا العربية إما كتيمي يا لبا كله أم حالية أول جود إنه شقيني يومنا مهتزيهين أدالو يشوب عيت هاي وحكوت صيصة أما وطن كورينكا وكوريو محمد باشو إيو سيدتك الشيء يا أودنا هنا يا إمك إمك مركز سوق عاد مرسى محمد باشو وحن أركاد ضد أشون نبيا مركز وحبر ما لين يا إني وطن كان سيدا إمارات يدوبي أوكي يا إني غرني سو ويا شغالة بدن بان أركي مع أنتي لو يتي ديارة الفرعي باكستان بدن وطن كشوجا عادو فرحي إيشي أنا أوجري ديارة دان أنا جا ما أردت وطن كي يجي عادو تكتها وأنا رنت وده ما أنتي لو تانك سولو في وطن كودا عاد بيو تكتها إيشي بدن بتشوجي تهدان إنت هكاي راح دو أنا صار نقدو إن إنما هذا ديار ده كقوليستي، وقدومي هو يحيى عبد السلام حاج أحمد، يليمان حاج يوسف، ينما كرر الله شقي يابا مدة أرنتهم ودين، آخر تان كواحد كقوليستين إن ديار دي أفر تبشة، أي كانان عادي عبدان وقوم حد علني يا، وإنما أسوه الجمي بان قبعة ودن كودة، يدد كودة وحكو ترى يا يجونا نما وحقبسنا إني يهين، أيان قبعة محمدو، تويح كلات سوي تسنا ويسوي ذكرى أنجا أرجي عادي وتسى وسارد يدا، وسارد يدا وحن قبعة إني قول نوت هاي. iyo wadan kaba waayo wasaaradeedu way daneeyneysaa mar walba oo diyaarad cusub timaado waxay noo keenaysaa dad ama ah maal kashanaya wadanka ama dad aanu goobada dalxiiska geeyno oo aad iyo aad aan bis u nahay marka imika eegto laaskeelo kale oo meesha number 1 ka arno ah oo maalin walba jawanadeeda iyo dadka noo imanaya ee tawniska ayaa junubiga aad iyo aad u badan yihiin runtii oo gobolka aynu imika challenge gareen karo runtii ayaan qaba marka anaga guul bay noo tahay runtii aad iyo aadna waan u mahadcelinayaa inamada duulimaadkeedii ugu horeeyay oo diyaaradaasi ay ka sameysay magaalada Hargeysa sidabaadkii dhaweeyd 90 qof baa rakaab ahaa 20 kamid oo adigu hoggaaminaysay waxay ahaayeen dalxiisayaal la soo tusayo goobaha dalxiiska wadanka isku taga Imaaraadka Carabta maxaad ku soo aragteen halkaas oo ka faa'iideysan kartaa oo Soomaaliland macna u sameyn kara waad maasanta maxamed baasho aan 20 qof waa run diyaaradda Air Arabia ayaa noogu taaqday dadkan runtii dalxiiskoodii hoteelkoodii saddexdii casho iyaga waday runtii wuxuu ahaa dalxiis aad iyo aad u wanaagsan dadka iyo inta la socotay aad uga soo heleen goobo aanu hore u tagay iyo qaar aan hore u tagin ba anigu Cabdulla Maxamedow ayaan tagnay waxaanu waxyaalo aad u badan oo aanu ka soo faa'iideen way jiraan dadka laftigoodii oo soo bartay in la dalxiiso oo wadankoodana loo dalxiiso tagi karo goobaha ka wadanka ka baxsan la tagi karo ayaanu aragnay runtii carabta waad ogtay Maxamed Baashow marka la eego 70-kii ayay ka bilaabeen maantana Dubai halkay marayso dalxiiska number 1 bay tahay laba saddex bilood ka hor wax jirtay ay soo casubeen dalxiisku 4-10 wadan baan isugu nimi dawo no sheegan halka base ka ahaayeen iyo maanta halka joogan waxayna wacyi geliyeen oo yiraahdeen dalxiiska barta wadamadiina dawladihiina u sheegay inay ahmiyadda number 1 ka geliyaan dalxiiska runtiina aan qabo dalxiisku waxyaalaha wadanka kor u soo qaadi kara waxa tahay agaasimaha xiriirka caalamiga ah oo qaabilsan wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska waxaanu ognahay waxaanu leenahay dhul ballaaran oo dalxiiska ku wareegsan oo aad ka carabowday laaskeel oo kale iyadoo dalxiiskaasi uu guuraha golis silsiladda golis ilaa xeebaha ilaa ceerigaabo dhulkeenu uu yahay dhul ahay kumanaystay boqocado badan oo dalxiis hase yeeshee waxaa ka jira dib u dhac ballaaran oo haddii ay noqon lahayd dhinacii wadooyinka haddii ay noqon lahayd dhinacii hooyga iyo meelihii lagu nasan lahaa ama laga heli lahaa waxyaalaha loo baahan yahay inay meelo badan ka maqan yihiin arrimaha maxaad ugu talagashay idinkoo ka faa'iideysanaya safarada iyo dhulyo waad soo aragteen maxamed waad mahadsan tahay awalan ortaniyo shanatakiisa dhee wadanku jiray waan ka xumahay nasiib darro ahmiyad lama siin wasaaradda 60-kii sano wasaaradda dalxiiska ahmiyad lama siin wasaarad kale hoos joogtay sida ciyaaraha oo kale sida wacyigelinta oo kale ayaan u maleynayaa marka ahmiyadba lama siin oo waa nasiib darrada ina haysata ee magaraynaysa aynaan inoo garanayn runtii waxaan qabaa haddii maanta
marka wadankeena aan xorno aynu goonistaaga dib u qaadanay inaynu wasaaradda ahmiyadda saarro maanta inaynu wax badan qaban lahayn ayaan qaba hase yeesheen nasiib darradii dhacday maanta waanu ka gaarayna waxaanu qabanaynaa waxyaalo badan wadooyinka carabooday daalo oo kale wadadii way socotaa ceergaabo maxamed uu aad u wanaagsan tahay imika distaniska dhawaan waxaanu qaban doonaa oo idina aan raaci doontaan documentary weyn oo wadankorna aan dog soo marayno ilaa bulxaar ilaa laaskeel ilaa berbera oo berbera oo afar goobood cusub aan ka helay imika oo aan imika sheegayna aan soo bandhigi doono galbeedka hargeysa oo aan meelo cusub helay iyadana ilaa sayla haa meel walba wadanka ilaa koone ka koone waxaan qabaa inaanu maanta dardar gelinayno maadaama aan nasiib u helay in wasaaradda toddoba bilood ka hor madaxweynuhu magacaabo isagoo aad iyo aad ugu mahadsan oo aan maaragtay u mahadcelinaya madaxweynaha qaranka axmed maxamed maxamuud siilaanyo aan leeyahay madaxweyne waad asiibtay waayo dee wasaaradda dalxiisku waa tobanka ahayd meel walba ahmiyadda kowna aanu siin lahayn marka waxaan qabaa inaanu imika maxamedow caana waxaa la odhan jiray caana daatayba dabadood la qabay inaanu annagu imika dhaqaajin karo runtii oo aanu aad u dardargelina aanu wadno goobaha dalxiisku sida laaskeel oo kale muddo dheer ayay jireen oo 10 kun oo sannadood lagu qiyaasay marka la eego daraasadaha ay soo saareen nimanka degalbaarayaasha ah ee aqoonta u leh arrimaha baaritaanku haddana waxaa muuqataa tan iyo intii la helay 10 sano ka hor ee lagu jabay in durba cagtii faraha badnayd iyo dadkii badnaayeen sida habaqlaha u tegiyeen habaysnayni inay waxyeeleen dhulkii kaydsanaa ama aathaartu ka muuqatay muhiimka loo baahnaa in la ilaaliyo arrintaa ku baraarugsan tihiin inaanay cagtaa badan ay tegaysaa waxyeelin oo la qaabeeyo intay goorigoor tahay maxamed waad mahadsan tahay waa runtaa taasi waana mid laysweydiin karo wayna ka muuqataaba dactaradii iyo sida aad u sheegtay laakiin imika waanu wadnaa shaqadeedii waanuna ka shaqaynaynaa waanuna doonaynaa inay meeshani meel aad u qaaliya ayay tahay nimankii faransiiska ah helay ee unesco ay ka kowahayd ee keentay waxaan ugu yahay idinka intan baabaydu ku filan oo waxayo way daa arkeen meeshu inay aad iyo aad u facweyn tahay wanaagsan tahayna waxyaalo lagu faani karana ay tahay runtii oo ilaahay hibo inoo siiyey marka maxamedow taa aad sheegtay way jirtaa laakiin imika shaqadeedii baanu wadnaa haddaynu ku noqonno shirkadan cusub alcarabiya ee caalamiga ahee duulimaadka ka bilowday magaalada hargeysa 2 toddobaadkiiba 2 jeer bay ka haadi doontaa ama iman doontaa somaliland marka la eego dhinaca ku dhiirashada dadka shisheeyaha ah ee maalgashiga doonaya inay ku sameeyaan wadanka somaliland marka laga tago ma la odhan karaa shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah ee ku soo dhiifaday inay somaliland yimaadaan sida diyaaradda ethoobiya oo kale falay dubay oo kale eer jabuuti oo kale iyo diyaaraddan imika ee cusub ee alcarabiya waxa ay calaamad u tahay xiriir dadka somaliland ay la yeelanayaan dibadda islamar ahaantaana ka turjumaysa in amni weyni ka jiro wadanka maadaama shirkadaha qaaliga ee waaweyni ay ku soo dhiifadeen oo diyaaradahoodii ay imanayaan maxamed waan ku salaamay waad mahadsantayna su-aasha aad iweydiisay waa su-aad laysweydiin karo maxamedo oo aad iyo aad u qaaliya waad og tahay madaqada aynu ku noolahay oo inta badan colaado iyo dagaalo ay ka jiraan nasiib wanaag ilaahay inagu wuxuu inagu guuleeyey oo ilaahay inagu mahadnaqaynaa inaynu madaqad nabdoon nahay u malayn maayana caalamku inuu inaga dhaga la'yahay imaka way og yihiin shirkadahan waaweyne imanayana dee u malayn maayo inay riski geli lahaayeen waxay arkeen horumarka iyo maalgashiga iyo in la tegi karo oo diyaaradahooda ay ku soo aamineen intaan la eg airbusta ah miidhana adyaabayso shirkadan alcarabiya oo kale innamadu sida aan kuu sheegay 7 sano ka hor bay bilaabeen guushiina imikay u timi oo mar walba guushu marunbay ay timaadaa waxaan qabaa inay maalgashi iyo waxyaalo badan oo dalxiiska ah iyo wadanka oo kubcintiisuba ay ka faa'iidi karaan iyagana ay u tahay ma garanaysaa dee runtiina suuq cusubna ay heleen oo ay diyaaradihii kale la tartamayeen ay maanta ku guulaysteen inay iyaguna suuq cusub helaan runtii waxaan kuu sheegay maxamedow inay diyaaraddani eeshiya oo dhan number 1 ka tahay eer carabiya eeshiyaanku halkana waa imika shaqada way u yimaadaanoo sidii carabaha waan ku sheego way buuxaan marka aad iyo aad bay ugu farxeen waxaan qabaa in ay aad iyo aad iyana uga heli doonaan innaga laftigeennana dee ay guul inoo tahayo
الانترلاشن ايرلاين تها إنه إيمان إيسا رنتي أي وطن كنا وحترى إيسا دي قول لأي نجا إنه تهاد ما بقى بينه اعتراف نجا بغي محمد وإمك ما دام إنت صوت يعرض الانترلاشن إن إن لتشو كان دو واحد قبل إنه يقول نجا إنه تهاي ضدك إنه إيمان إياه أختر هذا ترحيص ياشا أول ديارات اللوكرين الحين محمد لكن إمكا محل يمين الحين لكن إمكا أفر ديارات مركز ضدك أركان وطن كرو كبع أيوه لما أنا أورن كرو وطن يرو دي أفر تا ديارات ترينو كهل دينا يدونا مستقبل كوي كده جيسا إمكا لبع شوي يويكي دينا مركز اللي هو تجد هذا يقيمه هو مرهد دي ديارات هابا تاني وطن كيمان يان سو لما أورن كرو قيمه هو سبول عيا يو هل كان فايدة كوجته ديارات العربية وكلا آدي آدي أوتش من يحقق أم باقيدو تنتي وحنارك يوب سيرك أي كبر عبينا وكلا إنه ترين 3499 وها وكمان تواصلها بقول لك كونتون يدو قو أم باقا تنتي وديارات آدي وين ونكسن عصوب نظيفة إيرباسا كيلو قو دونا آني ديارات كلا ترتمين كونتون كيلو أي اللي هاي أفرتن كيلو ها أفرتن كيلو عاد لغو ساريو إيا طبان عاد قادة نيسو أو قانتكو قادة نيسو وانا ديارة هفن وان قبو إني مارتي عادي عاد عنو كل سانو قهلي